رئيس الوزراء ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan shaqo oo ku saabsan xulashooyinka maaliyadeed iyadoo loo eegayo hanaanka dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan rugta ganacsiga wasaaradda maaliyadda wasaaradda Arimaha gudaha ayaa qayb ka ahayd barnaamijkan dib loogu eegayo hanaanka maaliyadeed ee dib u eegista dastuurka agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Zuweer ayaa ugu horeyn uga warbixiyay dadkii ka soo qayb galay ahmiyadda kulankan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Kani waa shir aad iyo aad muhiim u ah oo runtii daboolaya qeybaha maxaa la yiraahdaa bilyahan ay ka wada shaqeynayeen wasaaradda Arimaha gudaha iyo wasaaradda Arimaha dastuurka ay la xiriira muxuu ahaa arrimaha siyaasadda la xiriira oo ay tahay inay ka wada xaajoodaan maxaa la yiraahdaa dawladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka wada xaajoodaan sida aan ognahay qaybo badan ayaa la soo xaliyay oo lagu heshiiyay oo ay ka mid yihiin qaybsiga kheyraadka shirkii ka dhacay Beydhabo iyo nidaamka doorashada dalka haddii aan leedno qaybo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin baahinta awoodaha nidaamka maaliyadda iyo maxaa la yiraahdaa maqaamka caasimadda Muqdisho iyo nidaamka dawliga uu noqonaa system of government. Wasiirka wasaaradda Arimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa ku dheeraaday ololaha dib u eegista dastuurka iyo federaaleynta iyo dawladnimada taas oo muddadan ay la daaladhacaysa wasaaradda Arimaha dastuurka si ay u soo dhameyn lahayd sharciga mideynaya dawladnimada iyo dib u eegista dastuurka iyo federaalka. Arinta aan maanta u qabanay shirkan aan u daafurayno oo barina soconayo baridana soconayo sababaheedan rabaa inaan wax yar brief aan sheego saaxiibkay wasiir Sabriyana asna ku dari doona saabsoontihiin waxaan ku dhex jirnaa ololihii dib u eegista dastuurka iyo ololihii federaaleynta wadanka labadeena wasaaradoodna way khusaysaa oo hadaanan soo dhameystirin arrimahaas ma suurtagelayso in federaaleynta loo dhameystiro dastuurkana la soo dhameystiro marka sababta ugu baahanahay inaan helnaa hanaan federaal ah oo maaliyadda maxay tahay sababtu waxay tahay markii aan qaadanay nidaamka federaalka waxaan isku magacaabnay Somali Federal Government marka laakiin technically magac kaliya ilaa hadda federal u nahay maxaa yeelay calaamaadkii lagu yaqaanay federaaleynta wasiirka Arimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sabriye ayaa sidoo kale tilmaamay in xeerarka dawladnimada ay tahay in la dhameystiro federaaleynta iyo dib u eegista dastuurka taas oo lagu wajahayo in loo maro xeerarka ay soo diyaariso wasaaradda dastuurka. Waxaan isleeyahay shaqadiinu inay istaagto cid idin warsan doontaa ma jirto xeerarka dawladda ama federaal ha ahaato ama xubnaha dowlad goboleedyada ka ah federaalka qaybta ka ah ahaato arrinka maanta aan u joogno iyo arrimaha la mida cid in la istaajiyo rabtaayo ma jirto ama kan ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee dadka farsamada aqoon-yahanada khubarada ka shaqeeya hanaanada la rabo wadankan ama dastuurkiisa ama dimuqraadiyeyntiisa ama federaaleyntiisa in lagu meelgeeyo fadlakum hawshiinu iyaysan idinka dhantaalmin. ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxaana uu ku dheeraaday ololaha dib u eegista dastuurka iyo federaaleynta dawladnimada taas oo ku tilmaamay guul weyn in xukuumadda haddan jirta ay soo diyaariso waxyaabo kala duwan kaas oo dib loogu eegayo dastuurka meesha wanaagsan ee ay marayso sharcigii salka u dhigi lahaa ee heshiis siyaasadeed oo bulsho oo dastuuriya oo maaliyadii dhaqaalihii siyaasadii arrimaha bulshada khayraad wadaagii intaba ka shaqeyn lahaa maskaxda tuujiya idinka aqoon-yahankeedii oo dhinacyadii kala duwan ah in heshiisiin laga gaadho iyo deganaansho awoodda qaybsigeeda laga gaadho sidoo wasiir xoosh Somaliland arrimaheeda aynu xal ugu heli lahayn waayo Soomaaliya mid haabeen rabnaa wada jir ah walaala ah Soomaaliyadii karaamada iyo sharafta ku nooleed cisiga ku jiri jirtay qabka weynay Soomaaligu wuxuu ahaan jiray qof qab weyn laakiin maanta waxaad moodaa ma 30 sanadood colaadaaba waa la iliqayaa waa la qabsanayaa waa la iboobayaa waxay nagu dhacday cuqdati nafsi qabkii aynu lahayn
iyo karaamadii aynu lahayn aynu soo celino bilaaadmi baynu nahay marka ugu horeysaba walaqad karamnaa bani aadama oo karaamada rabbaaniga ee islaamka waliba aynu gaarka ugu sii nahay ayaynu haysanaa marka sharafta qofka Soomaaliyeed iyo in maskaxiyan laynagu koriyo inaynu nahay dad karaamo leh oo qab leh oo geeska Afrika ka sheegan oo weligoodbana ka sheegnaa inaynu nahana aynu dhalinyaradeenna ku barbaarino cabdikariin shidane warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida JUBALAN magaalada Muqdisho